munaasabadan oo ahayd mid xarig looga jirayay hoteelkan casriga ah ee laga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay xilibaano wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Jubaland siyaasiin xilal kala duwan ka soo qabtay dawladda Soomaaliya aqoonyahanno odayaasha dhaqanka haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubaland wasiirka dalxiiska iyo duurjoogta Jubaland mudane bulshe oo ka mid ah wasiirrada maamul goboleedka Jubaland ayaa ugu horeen xariga ka jiray hoteelka cusub waxaana uu halkaasii ka soo jeediyay khudbadiisa ku aadanayd xarigjarka hoteelka waxaana sidoo kale hadalka sii raacsaday mulkiilaha hoteelka Mako Axmed Faarax Siyaad waxaana ay sheegeen maanta halkan xafladan aan isugu nimid aan u taaganahay inaan xariga ka jarro hoteel cusub oo ku soo kordhay deegaanka Jubad Hoose aan yiraahdo gaar ahaan magaalada Kismaayo hoteelkaasoo magaciisii la yiraahdo Hotel Maka waxaan mahad ilaaha iskale ka bacdi waxaan u mahadcelinaynaa raggii hawshan deegaanka ka hirgeliyey ayaan u mahadcelinaynaa xariggan ka jareynaa bismi illaahi raxmaan raxiim dadka badankii markay hoteelka yimaadaan oo gudaha soo galaan waxay leeyihiin waaw waxay ku fiicnayd Nairobi inaad ka dhisato ama Dubai intaanu lacag halkan maxaad u gelisay su-aal jawaabtu waxa weeye Dubai iyo Nairobi annagu ma lihin haddii ilaahayd ma halkaanan leenahay waxaan soo dhoweynaynaa dadka kale oo qulba joogta dadka kale oo Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan jooga dadka kale oo Jubaland dhammaantood waxaana u rajaynayaa inuu abuuri doono isdhexgal bulshadeed intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale afhayeenka maamul goboleedka Jubaland Cabdinaasir Seeraar Max waxaa hadalka sii raacsaday Cadar Jureeye oo matalaysa dhinaca haweenka maamul goboleedka Jubaland iyo sidoo kale Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo horey u soo noqday ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya waxaan maanta farxad noo arintii inaanu magaalada Kismaayo laga furo hoteel aad moodid inuu ka horumarsan yahay kana casrisan yahay kuwii hore aan dhisnaa waa uga mahadcelinaynaa cidda dhistay waxaana rajaynaynaa kuwo kale oo iyana la mid ah ama ka fiican in laga dhiso magaalada waxaana suurageliyay inay dhismaan waa maamulka iyo nabadgelyada ka jirta magaalada Kismaayo laba sano ka hor lagama dhisi karin waxaan ku faraxsannahay aan soo dhoweynaynaa hoteelkan cusub five star ka quruxda badan ee sida cimaarta lacagta badan la geliyay laga dhisay magaalada Kismaayo yaan runtii soo dhoweynaynaa waana ku faraxsannahay waxaana aaminsannahay inay tahay guul la gaadhay oo runtii dhib badan laga soo maray in midhaheedii uu yahay oo maartay bilow fiican ay tahay baan aaminsannahay baan ugu faraxsannahay in maxay ahayd ee hoteelkan maanta Axmed uu ka sameeyay magaalada Kismaayo waxaa noo muuqdaa ifafaala fiican haddaanu nahay shacabka Jubaland waxaa noo muuqata nabad waxaa noo muuqata horumar waxaa noo muuqata maanta inay isgaarsiisan tahay mar haddii ganacsigii uu marahay in xaafadaha dhexdooda hoteello waaweyn oo qaali ahoon weli lagu arag Jubaland laga sameeyay waxaan aaminsanahay in maanta ay tahay maalintii ee Jubaland hore u socon lahayd ninka kan oo environment aad u adag buu ganacsigan ku sameeyay oo Soomaalida maanta jirta oo aad arkaysaan kamida xamar baan ka imid oo hoteel aan la dumin kaltan baad moodaa laba beri saddex beri saddex goormid aan la dumin male maanta markii la dumiyo hore bay ka bilaabayaan dhismihii samir badan weeye dadaal badan weeye environmentigaas hoteelada ku nool baa Axmed dhisay marka geesinimadiisa iyo dareenkiisa waa ugu hambalyeynaya ugu dambeyntii wasiirka ganacsiga maamul goboleedka Jubaland Fariid Jaamac ayaa goobta hadal ka soo jeediyey waxaana uu sheegay ganacsiga maamul goboleedka Jubaland in xilligan uu yahay mid horey u socdo aad iyo aad baan horta u soo dhoweynaynaa hoteelkan Maka Axmed Faarax mulkiilaha waa nin geesiya karti badan hoteelkan uu Jubaland ka sameeyey waanu ku mahadinaynaa waxaanu la leenahay Allah ha ku barakeeyo lacagtii kaa gashayna sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay kaaga soo celiyo waan jeclaan lahaa qurba joogta
iyo dadka Soomaaliyeed ee dhul kale maal gashanaya in ay qayb ka midana soo gashadaan dalkooda lama huraarna waa cawska jiilaal baa la yiri waana ku faraxsanahay Axmed Faarax iyo rag badan oo kale oo lamid ah inay arrimahan noo bilaabeen welina ay wadaan waanuna dhiirigelinaynaa haddii aan ahay wasiirkii ganacsiga ee Jubbaland waxaan ugu baaqayaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga Star magaalada Kismaayo